hay'adda wadaniga ah ee Ayora ayaa tababar u qabatay 33 gudi oo dugsiyada hoos yimaada deegaanada Lughaya iyo Saylac. Gudiyadaasi kala duwan ayaa hay'addu ku tababartay siyaabo kala duwan, iyadoona lagu tababaray gudiyadaasi xalinta khilaafka, horumarinta dugsiyada, qaadan ururinta, qorsheynta arrimaha dugsiyada, iyo sidoo kale taakulaynta macallimiinta dugsiyada kala duwan ee deegaanada Saylac iyo Lughaya. Hay'adda wadaniga Ayora ayaa waayadii ugu dambeysay waxay mashaariic kala duwan ka fulinaysay deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal si kor loogu qaado tayada waxbarasho ee dugsiyada deegaanadaasi ku yaalla. Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca waxbar ilmahaaga oo ay hay'adda caalamiga UNICEF maamulayso, iyadoona lacagta mashruucaasi ay bixisay dowladda Qatar. Waxaana mashruucani fulinayay hay'adda wadaniga ah ee Ayora, islamar ahaantaasina fadhigeedu yahay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaaliland. Gudiyada tababarka ay u samaysay hay'adda Ayora ee deegaanada xeebaha kala duwan ee gobolka Awdal oo ka mahadcelinaya tababarka ay hay'adda Ayora ay siisay ayaa iyagoo ka warramaya amuurahaasi waa hadaladoodii ka mid ahaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa in tababarkii hay'adda Ayora ay maaragtay ay noo qabatay fogaraynaysay hay'adda UNICEF iyadoo maaragtaan ay horeyn ugu jirtay ilaa shalay ilaa maantana howlgalkeedii iyo waxbarashadeedii iyo maqalcelinteedii iyo tusaaleheedii aan ku jirno. Hay'adda UNICEF ilaahay baa horta mahad leh, ilaahay baa mahad leh. Mahadnaq baan celiyeyna gargaarkii ay noo soo fidisay lacagtii dhalayd 1796 dollar. Aad baa lagu mahadcelinay iyo hay'adda Ayora oo iyaduna hawshaana soo gaarsiisay oo fulintii lahayd. Intaasba mahadnaq baan u celinayna hawsha biyogelinta, biyo ballaadhinta oo biyaha iyo iskuulku in dheer ay isku jireen wixii ayna soo gaarsiisay maxaa ku dhahay UNICEF ay nagu soo deeqday Ayora ay hawshii ay soo fulisay ay gacanta naga saartay waan ka guddoonay hawsheediina waan ku jirnay. Hay'adda UNICEF ay noo keentay aad baan u mahadcelinayaa horta, iyo Ayora aad baan u mahadcelinayaa. Imanka iyo muga joogana waxay ahayd inaan wax ku qabanno oon ka soo baxno, iyaan ku tala jirin xayawaanka iskaga soo hoyda. Dee waa meel bannaan weeyaan, biyuhu waa number one, waa noloshii koowaad. Taa ciddii ku soo bixisay ciddiina soo gaadhsisayba mahadnaq baan uga celinayna. Annaguna wixii aqli iyo itaalka iyo adduun waxaan ku darsan. Imanka laba macalin oo 3 bilood ayay noo bilaabeen bishii imanka Afrika way usoo dhacday, maxaa ku dhahay horeba usoo dhacday, labada bilood kalena way hadhan tahay. Waxaan doonaynaa macallimiinta oo maxaan ku dhahay kulli meel xeebaan joognaa meeshuna meel iska dayaro waxaan nahay iska liidataan nahay. Tababarkii guddiga guddiga dugsiga Abaas bixinayeen Ayora Ayora tababarkii oo isaga si wanaagsan loogu soo dabagabeeyey guddidii waxbarashada dugsiga. Waxaa kaloo ayadana la soo gaaray ay hay'adda UNICEF ay ku soo gudbtay Ayora shaqada la soo gaaray lacag dhan 1796 dollar. Waynu mahadsanyihiin annaguna waxaan ku qabali doonaa waxqabadka ku qaban doonana walaalki doonaa insha Allah. Guddiga Abaas yaan arka ka ahay waxa weeyaan waxbarashadii halkan way noo soo xiirtay maantaan noo tabaysay. Waa Nuux Kadiyo TV-ga caalamiga Star Buurama.